halkana waa garoonka RMC Stadium ee magaalada Birci xarunta gobolka Togdheer waxa isugu soo baxay kumanaan ka mid ah shacabka ku dhaqan gobolka Togdheer kuwaas oo dabaaldegay taageerada ciidamada qaranka Soomaaliland shacabka gobolka Togdheer ee kala soo qayb galay barasabka gobolka Togdheer maayirka degmada maayirka xigeenka iyo sidoo kale xubnaha ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Birci iyo sidoo kale xogayaha fulinta dawladda hoose ee degmada Birci shacabkan kala duwanaa oo halkan ku soo xaadiriyay ayaa luxaya calanka Jamhuuriyadda Soomaaliland isla markaana ku dhawaaqay eriyaha ay ka mid yihiin ciidamada qaranka waxay soo xidhi doonaan xuduudaha qaranka Soomaaliland barasaabka gobolka Togdheer maayirka degmada Birci maayirka xigeenka xogayaha fulinta dawladda hoose ee degmada Birci iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Birci oo hadalka iska daba qaatay ayaa halkaasi ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in la isla bataago ciidamada qaranka Soomaaliland isla markaana la soo xidho xuduudaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku leedahay waa maalin weyn dadweynaha reer Birci ee gobolka Togdheer waxaa lagu yaqaanaa caadifad Soomaalinimo ah oo dalkooda jacaylkiisa ah oo dowladdooda jacaylkeeda ah oo haddii Ilaahay raalli ka noqdo ciidanka qaranka jacaylkiisa ah ayaa maanta bannaanbaxan weyn ee ay dadweynihii reer Birci isugu soo baxeen waxay garab taagan yihiin oo la wada garab taagan yahay ciidanka qaranka Soomaaliland ciidanka qaranka Soomaaliland hal noolaado ciidanka qaranka Soomaaliland hal noolaado Jamhuuriyadda Soomaaliland hal noolaato Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu leenahay maanta garab taagannahay qaranimada Soomaaliland halkii laga amuskumay calanka tawxiidka leh Soomaaliland halkaasaynu nahay hangaraar laguma dhitiyo 2 sano baacsanayna Puntland 2 sano sii yaacayeen hadday maanta inoo soo waabiyeen ku niyad jabi mayno waynu ku celinaynaa idinkuna maanta ciidanka qaranku uu isku filan yahay isgarabtaag iyo taageer unbaynu u muujinaynaa maalinta laynoo baahdana sooma barbar taagnin soo jiida tagi mayno soo ciidanka isqori mayno annaguna waan idinka hoggaaminaynaa allahu akbar soomaaliland ha noolaato soomaaliland ha noolaato soo ciidanka qaranka soomaaliland ma garab taagnin soo hiil iyo hooba uma hurinin cadowga waxaan u sheegayaa sidii madaxweynaha iyagu hore u sheegay inay garowe ballanteenna tahay garowe aynaa ballana garowe aynaa ballana soomaalilaanay iyo gowraca soomaaliland siday isu soo barbar taageen ay halkan isugu soo baxeen aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa waxaan leeyahay reer Birci ciidanka soomaaliland iyo qaranimada soomaaliland iyo jiritaanka soomaaliland Birci waa halkii lagaga dhawaaqay intan iyo in ka badanba maanta in qaranka soomaaliland loo sameeyo saacadahana halkan u joogno way istaanshaa waxaan maanta leeyahay aqoonyahanka haweenka nin garboodka iyo mas-uuliyiinta halkan isugu timiba waxaynu maanta taageero u muujinaynaa ciidanka qaranka jamhuuriyadda soomaaliland ee jiidaha hore jooga waxaynu leenahay ciidankaasi ha noolaado horaha u socdo ilaahay ha guuleeyo ilaahay ha daayo waa meel ka mid a jamhuuriyadda soomaaliland ereyga dambe qaranka aynu isticmaalno iyo calankan aynu adeegsanayno iyo ciidanka aynu adeegsanayno intaba wuxuu ka koobaya midabada kala duwan iyo degmooyinka iyo gobollada kala duwan ee jamhuuriyadda soomaaliland haddaynu soomaaliland qodobkaa dhidibnay oo aynu soomaaliland leenahay waa inaynu horta ogaano gobolka sool inuu ka mid yahay soomaaliland ee qiimaha leh ee aad isugu soo baxdeen maanta shucuurtiina u muujinaysaan inaad isgarab taagtaan ciidanka qaranka jamhuuriyadda soomaaliland ciidanka qaranka jamhuuriyadda soomaaliland ha noolaado ha noolaado ciidanka qaranka jamhuuriyadda soomaaliland guulla waa yaqaan guuldarrana waa yaqaan waxaan leenahay ciidanka jamhuuriyadda soomaaliland waanu idin garab taagannahay haddaanu nahay gobolka Togdheer maamulkiisa shacabkiisa hablihiisa raggiisa dhammaan waanu idin garab taagannahay soo maaha nuux maxamed cabdi iyo maxamed tokyo
تلفش كعاد كبري أفريقا أنا بسي ستاديوم برا كانوا بريمير ولد لعب ودر صاحب كاغا وهو أديغو ميل كستا كو بيحبي لشا ودر هانا لغاغا صدر ميل والبا كما مولو أكون كاغا إيكار كاغا بريمير بانك لسو دقمانتا أو كو ماري كون هرماري نلو شادة دقالة بريمير ولد